Fiidiyowgan waxaan uga hadlaynaa sida loo maamulo biyaha iyo waraabka barbarooniga, ilaa dabcan waxaan ognahay inaysan ku filayn biyaha roobka. Qaabab badan oo waxaa jira marka beeraleyda fahamsan beeraha ay isticmaalaan oo ay ku qiyaasaan inta ay biyo ku shubi lahaayeen barbaroonigooda iyo dabcan qudaaraha kale oo la midka ah isku qaabka waraabka loo siiyo. Marka fiidiyo waxaan uga hadlaynaa qaababkaas iyo nidaamyadaas kala duwan oo la isticmaalo, oo background information inaan ku siino oo si aad u fahantid waxyaabaha saameeya dalagga inta uu biyaha u baahan yahay, maxaa saameynaya, ha noqoto cimilada, ha noqoto ciidda, waxyaabahaas ayaan rabnaa marka inaan fiidiyowna uga hadalno. Fadlan ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada fiidiyo kale idiin diyaarisa Farm Soomaali oo ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan walaalaha Soomaaliyeed. Magacaygu Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, beelkana taabo si aysan ku dhaafin fiidiyo kasta oo halkaan soo dhigno, lana wadaago oo u gudbi walaalaha kale Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan. Oo amaasantiin kusoo dhawaada fiidiyogii 9aad oo ka mid ahaa fiidiyowska taxana ahaa oo aan uga hadlaynay barbarooniga. Fiidiyogii 4aad waxaan uga hadalnay kutalaalista barbarooni lagu talaalayo banaanka beerta inta laga bixiyo nasriga banaanka lagu talaalayo. Waxyaabaha aan uga hadalnay waxaa ka mid ah xilliga ku habboon ee barbaroonigu u baahan yahay in banaanka lagu talaalo iyo sida loo maamulayo waraabka. Oo tusaale ahaan waxaan sheegnay in ay muhiim tahay markii aad banaanka ku talaashid kabacdi inaad biyo fiican aad siisid, ilaan markaas waa xilliga oo dalagu uu yahay aad muhiimka u tahay in biyo fiican la siiyo. Fiidiyogana marka sida aan sheegnay waxaan uga hadlaynaa maamulida waraabka ee beeraha barbarooniga iyo dabcan qudaaraha ay isku midka yihiin sida yaanyadoo kale. Waraabku habboon oo fiican aad ayuu muhiim wuxuu ugu yahay si loo soo saaro barbarooniga iyo dalagyada la midka ah. Haddii aad marka waraabkii si fiican oo habaysan aad u maamusho, waxaad helaysaa geedo caafimaad qaba, wax soo saar aad u fara badan, iyo qudaar tayadeedu ay aad u fiican tahay. Haddii laakiin aad biyaha ka yarayso, waxay keenaysaa dabcan wax soo saarkii oo hoos u dhaca, iyo waxay kaloo keenaysaa qudaartii tayadeedii oo liidata. Haddii aad laakiin biyaha ka badiso oo si saxda aadan u siin, waxay keenaysaa nafaqadii hooskaa aada, biyihii oo kaa khasaara, iyo cudurro ku dhaca sida aan sheegno kale. Geedaha weliba markay yar yihiin iyo markay weyn yihiinba cudurro ayaa ku dhacaya haddii aad biyaha ka badisid. Marka qiyaastii saxda ahayd ayaa la rabaa in la siiyo. Marka sida ugu fiican oo loo maamulo waa inaad qoyaan uu haystaa xilliga oo dhan. Markii aad talaasho kadib ilaa xilliga kugu dambeeya oo gurashada aad ka dhammaato waa inuu haystaa qoyaan oo siman, uusan marna qalalin oo biyo la'aan aysan ku dhicin, marna aysan biyuhu ka badan, marna aad biyo saxa siin. Waa inaad si qiyaasan oo saxan aad xilliga oo dhan uu baxayo geedka aad siisaa. Dabcan sida aan sheegnana waa inaad xilliga oo aad transplantiga sameynaysid oo aad duugaysid oo beerta aad ku talaalaysid iyo xilliga uu ubaxa uu saarayo ama miruhu weynaanayaan, xilligaas aad ayay muhiim u tahay labada saddexdaas xilli inaa aad ugu dadaashid biyaha saxda ah. Weliba barbaroonigo kale iyo yaanyadoo kale waxaa ku dhaca oo dhibaato u keena cudur la yiraahdo plasm in rot sida aan sheegay. Dhibaatadaasna waxaa keenaysa markii aad biyaha ka yarayso cudurkan ayaa ku dhaca, oo kalsiyamka maadada la yiraahdo ayaa hoos u dhacaysa oo biyo yaridu ay keenayaan, sidoo kale xataa ubixii wuu daadanayaa. Marka taas darteed ayay muhiim u tahay inaad biyihii saxda ahayd aad siisid. Dabcan qaabab kala duwan iyo nidaamyo kala duwan ayaa la isticmaalaa markii barbaroonigo kale la waraabinayo, oo mid kastana si gooniya u baahan in loo maamulo. Laakiin biyaha nooca loo waraabiyo barbarooniga kama mid ahan overhead irrigationka nooca la yiraahdo ama sprinkler irrigationka, kuma fiicna in la isticmaalo maxaa yeelay cudurro ayay waxa u keeni kara caleenta qoyan, especially haddii habeenkii oo kale caleenta qoyan ay dhacdo waxaa laga yaabaa in cudurro oo fangasi ay ku dhacaan. Marka badanaa barbarooniga looma isticmaalo biyahan, laakiin markii la isticmaalayo geedaha yararka la korinayo waa loo isticmaalaa taas, oo geedaha seedlinga yararka marka lasoo korinayo waa loo isticmaalaa. Nidaamkan furrow irrigationka loo yaqaano aad ayuu u badan yahay, waa la isticmaalaa isaga. Laakiin waxyaabaha aadka hadda loo isticmaalo si biyaha loo badbaadiyo oo biyo isticmaalkooda loo yareeyo, waxyaabo kalena faa'iidooyin kalena waa leeyihiin, aad waxaa loo isticmaalaa drip irrigation. Marka waxa muhiima qofka inuu fahmo uusan biyihii iska siin dalagii, ee uu fahmaa kartooyin badan iyo nidaamyo badan oo la isticmaalaa ayaa jira oo lagu ogaado
ama lagu qiyaaso biyaha ee dalag u baahan yihiin. Dalag kastaana biyo gooniya ayuu u baahan yahay, ama barbarooni ha ahaado, ama yaanyo ahaado, ama galley ha ahaado. Marka sida aan sheegnay video, waxaan rabnaa marka inaan uga hadalno nidaamyadaas oo la isticmaalo si aad u qiyaastid biyaha aad ku shubaysid ciidaha kala duwan iyo cimilooyinka kala duwan ee waddanka ka jira. Dabcan, sida ogtihiin, geedku xididkiisa ciidda ayuu kala soo baxaa si ugu noolaado oo geedku ugu karo. Biyahaas marka intiisa badan kuma dhex jirayaan oo geedkii ma haysanayo, laakiin iyadoo uumi camal ah ayaa caleyntiisa ka baxaysaa, kabacdi hawada ayay gelaysaa. Nidaamkan marka waxaa loogu yeeraa oo loo yaqaanaa transpiration. Sidoo kale, biyihii ciidda saaraa ayakana hawada ayay aadayaan, ayako uumi ah, qoraxdii iyo dabayshii iyo waxyaabihii markay ku dhacaan way ka baxaysaa ciiddii, oo ciiddii kuma jirayso. Sidoo kale, nidaamkanna waxaa loo yaqaanaa oo loogu yeeraa evaporation. Labadaas nidaam ayaa marka waxay saameeyaan dalagga biyaha uu u baahan yahay oo isticmaalayo ayay saameeyaan. Labadaas nidaam markii la isku daro ayaa waxaa loo yaqaanaa evapotranspiration ayaa loo yaqaanaa. Marka dalaggaaga biyaha uu u baahan yahay waxay ka kooban tahay labadaas. Marka maxay tahay waxa evapotranspiration saameynaya? Waxa saameynaya waxa weeye waa cimilada ama climate-ka ayaa saameynaya. Kaba soo qaadba, haddii barbarooni lagu korinayo dhul qorax ay ka jirto oo kulul, biyo ayuu u baahan yahay ka badan midka lagu koriyey dhulka caadku saaran yahay oo qabow, biyo ka badan ayuu u baahan yahay. Sidoo kale, humidity-ga waxa la yiraahdo ama qoyaanka hawada iyo dabaysha xawaaraheeda ayakana sidoo kale saameyn ayay ku yeeshaan. Marka afartan shay ayaa saameeya dalagaaga ama barbaroonigaaga biyaha uu u baahan yahay: qoraxda, temperature-ka, iyo dabaysha xawaaraheeda, iyo sidoo kale waxa humidity-ga loo yaqaano. Afartaas shay ayaa saameeya. Dabcan, marka sida ogtahay, Soomaaliya markaad joogtid, evapotranspiration gobollada kala duwan ee Soomaaliya si gooni ayuu u kala saameeyaa. Sidaas darteed, biyaha waraabka ah ee la siinayo beeraha barbarooniga sida loo maamulayaa waa kala duwan yihiin. Sawirkan marka hadaa fiirisid oo aan faaw ka soo xiganay Soomaaliya ay uga sheekeynayaan cimilada ka jira iyo sida ay u saameynayso dalagyada kala duwan ee la waraabinayo, tusaale ahaan waddanka haddii aad fiirisid wuxuu u kala qaybsan yahay saddex qaybood. Qayb evapotranspirationka ka jira uu aad u badan yahay oo saameyn weyn uu ku yeelanayo wax soo saarka beeraha, iyo qayb dhexdhexaad ah iyo qayb uusan aad u badnayn. Tusaale ahaan, berber oo kale evapotranspirationkeedu aad ayuu u sarreeyaa iyo waxaa la mid ah dhinaca saxeebta, laakiin gobollada dhexe ee waddanka iyo koonfurta oo dhan waxay u badan tahay dhexdhexaad 1500 ilaa 2000 oo millimitir sanadkii ayaa evapotranspirationkeedu u dhexeeya. Dabcan, dhulkii uu roobka iyo biyuhu ay ku badnaayeen ee Soomaaliya, evapotranspirationkeedu aad ayuu u hooseeyaa, oo beeraha ku fiican sida jubbada hoose iyo shabeellada hoose labadaasba haddii aad fiirisid waa meelaha ay ugu hoosayso. Laakiin guud ahaan waddanka haddaa eegtid aad ayay u sarreysaa waddamada qaar markii loo eego. Dabcan, taas waxaa keenaysa kulaylka saa'idka ee waddanka ka jira iyo mararka qaar dabaysha saa'idka oo iyaduna kusii caawinaysa in ay kor u kacdo evapotranspiration. Marka ujeeddada aan taas usoo xiganayo waxa weeye qofku inuu fahmo horta gobolka waddanka uu joogo iyo sida saameynta ay ku yeelanayso cimilada ka jirta gobolka meesha uu waddanku ka joogo iyo cimilada saameynta ay ku yeelanayso, kabacdina uu markaas u biyihii qaabkaas dartiis u ku maamulaa. Hadda haddii aad fiirisid oo kale Baahr Dheere iyo Luuq oo gedo ka tirsan oo maabka ka muuqda, haddii aad fiirisid aad ayuu u sarreeyaa, oo eriyada kale u dhow way ka sarreysaa evapotranspirationka ka jirta. Sidaas darteed, beerihii ku yaalana way saameynaysaa. Marka sidaas darteed, waddanka meesha aad ka joogto iyo biyaha sida u maamulaysaa waa inay isleeyihiin. Waxyaabaha kale oo saameynaya dalagga biyaha u baahan yahay iyo sida loo maamulayo waxaa ka mid ah nooca uu yahay. Hadda barbarooniga oo kale waxaa arkaysaa in uu u baahan yahay 900 ilaa 600 oo millimitir inuu sanadkii u baahan yahay. Marka haddii qofku uu digir rabo inuu abuuro oo kale, isku mid ma ahan, oo digirta ayaa biyaha u baahan tahay ay ka yar tahay. Marka sidaas darteed, waa inaad ogaataa dalagga abuuraysid iyo biyaha u baahan yahay inay isleeyihiin.
midda kale oo marka saameynta ku yeelata biyaha aad siinaysid barbaroonigaaga waa xilliga uu marayo koritaankiisu. Oo geedka markii aad abuurtay uu yaryahay oo markaas uu soo baxay oo seedlingka uu yahay oo kale, biyaha aad siinayso iyo markii ubax saarista uu bilaabo oo mirihii waaweynaa ay korayaan isku mid ma ahan. Waa inaad markaas aad u badisaa oo ubaxa uu saarayo oo mirihii waaweyn ay bislaanayaan, markaas weye marka aad u baahan tahay inaad biyaha aad u badiso iyo markii seedlingka loo eego. Marka taasna waa muhiim inaad maamulka iyo nidaamka aad ku darsataa. Waxyaabaha kale oo qofka markii uu rabo inuu maamulo waraabka barbarooniga uu u baahan yahay inuu fahmo waxaa ka mid ah inuu ciidda uu fahmo, maxaa yeelay ciidaha waxyaabaha lagu kala yaqaano ay kala duwan yihiin, qaabka ay biyaha u ceshadaan ciidaha aad ayay u kala duwan yihiin, oo awoodda ay u leeyihiin inay ceshadaan isku mid ma ahan. Marka water holding capacity waxaa laga wadaa waa eray loo isticmaalo in ciidaha kala duwan ay biyaha aysan isku si u ceshan, taasna waxaa saameysa waxa loo yaqaano soil texture-ka oo ciidda nooca ay tahay, ma ciid bacaad ah, ma ciid dhoobey ah, ma ciid maadada dabiiciga ku badan tahay, saameyn weyn kuwaas ayaa ku yeesha. Marka videos ayaan ka sameynay iyadana, videoga ayaan ka sameynay oo aan uga hadlayno soil water holding capacity-ga iyo waxa ay tahay iyo qaybo kale oo maamulka biyaha ku saabsan, dabcan taasna waa fiirsan kartaa. Nidaamyada marka oo markii la rabo dadku inay sameeyaan waxa la yiraahdo irrigation scheduling ama maaragtay inay qiyaasaan oo biyihii ay qiyaasaan ay siinayaan dalagyadooda oo barbarooni uu ka mid yahay markii ay rabaan inay sameeyaan waxyaabo, waxaa jira marka oo technology oo la isticmaalo oo lagu ogaado inta biyaha ee ku jira ciidda si aad markaas ogaato xilligii aad siinaysid waraabka aad u ogaatid ayaa jira. Sawirkan hadda aad u jeedid oo kale waxaa loo isticmaalaa beeraha yararka ah, laakiin beeraha waaweyn markii loo isticmaalayo kuwa kan lamid ayaa jira oo la isticmaalo oo lagu qiyaaso markii aad biyaha ku shubaysid oo kale camal. kartooyinka kale oo la isticmaalo waxaa ka mid a waxa loo yaqaano evaporation band wax la yiraahdo ayaa ka mid ah, oo aan qaali ahayn oo sahal ah oo qofku uu ku qiyaasi karo dalagiisa biyaha isticmaalayaan. Marka waxaa la sameeyaa sawirkan aad aragtid oo kale camal ayaa la sameeyaa, biyaha ayaa lagu shubaa ilaa 20 centimeter camal biyaha ayaa la gaarsiiyaa, kabacdi waxaad arkaysaa cimiladii saameynta ay ku yeelanatay, cimiladii aan ka hadalnay oo sida qoraxdii, dabayshii iyo temperature-kii iyo waxyaabahaas kale saameynta ay ku yeesheen ayaa la fiirinayaa. Kabacdi markaas waxaa laga ogaanayaa inta biyo ka go'day baanki meesha aad dhigtay, biyihii ka go'ay ayaa la fiirinayaa, kabacdi sidaas ayaa lagu maamulaa. Marka meelo badan aad ayaa loo isticmaalaa qaabkan oo kale. Taas marka waxay ku tusinaysaa haddii cimiladu ay isbedesho oo aad aragto bilaha ay biyaha badan isticmaalayaan dalagaagii iyo bilaha aysan isticmaalayn, xilliyadaas oo dhan ayaa ku ogaanaysaa. Dabcan kuwan oo dhan marka waxaa la waafajinayaa waxa loo yaqaano crop factor, oo sida aan sheegno kale dalagu markii uu yar yahay iyo markii uu weyn yahay biyaha isku si uma qaato. Marka haddii aad rabtid warbixin inaad ku ogaatid oo kale, evaporation band ayaa la yiraahdaa kan, ama wash tub ayaa loo yaqaanaa, waa si google garay kartaa si aad qiyaas uga qaadatid oo u isticmaashid beertaada ugu isticmaashid. Marka nidaam kasta oo kuwii hore aan sheegnay, ama ha ahaado drip irrigation ama ha ahaado furrow irrigation, nidaam kasta oo aad isticmaashid, markasta waxaa u baahan tahay inaad ogaatid cimilada ama climate-ka meesha waddanka ka joogtid iyo ciiddaada nooca ay tahay. Kabacdi ayaad markaas waxaad maamuli kartaa waraabkii iyo intii qiyaastii aad sii lahayd, markaas ayaa maamuli kartaa. Marka inkastoo ay fiicnaa lahayd inaan iraahdo okay intaas oo biyaa usbuucii sii, haddana waxaa dhib ka dhigaya in qiyaastaas rasmigaa lagu siiyo oo lagu yiraahdo intaas usbuucii oo biyaa ku shub, maadaama waddanku uu kala duwan yahay. Haddii aad greenhouse isticmaalaysid, dalagga barbarooniga marka wuxuu u baahan yahay biyo kala duwan oo waxyaabo badan ayaa la rabaa in la isku aadiyo, ciiddii ha ahaato, cimiladii ha ahaato, waxyaabahaas oo dhan ayaa la rabaa in la isku aadiyo. Marka qofki inuu beerta joogo oo qiyaastaas oo dhan uu haysto ma ahane, intaasoo biyaha usbuuci ha lagu shubo lama dhihi karo oo rasmi ah. Laakiin qiyaas haddii aan bixiyo, waxaad dareemi kartaa in ay u baahan yihiin ciidaha kala duwan, maamul kala duwan. Tusaale ahaan, ciiddu haddii ciid bacaada ay taho kale, waxaad samayn kartaa oo waraabi kartaa barbaroonigi oo kale 3 jeer usbuucii. Laakiin biyaha aad ku shubaysaa biyo saa'ida oo aad u badan ma ahan, maxaa yeelay haddaad biyo saa'ida aad ku shubto, biyihii hoos ayay aadayaan oo ciiddii bacaadka ahayd biyo badan ma ceshan karto. Markaasoo kale marka waxaa la waraabiyaa 3 jeer usbuucii. Haddii marka ciiddu ay tahay ciid isku jirta bacaadkii iyo dhoobeydii oo loo yaqaano sandy loam oo kale, ciiddaas oo kale usbuucii 2 jeer
ayaa la waraabiyaa iyadoo biyaha laga yareynayo oo aan sidii tii oo kale bacaadka kale aan loo yareynayn, laakiin aan aad loogu badanayn. 2 jeer ayaa usbuucii la waraabiyaa. Laakiin ciiduhu haddii ciido dhoobay yihiin, waxaa fiican usbuucii hal mar kaliya in la waraabiyo oo kabacdina biyo fiican la siiyo, oo biyo fiican oo roon inta la siiyo, maxaa yeelay ciidaha haddii dhoobay yihiin biyihii way cesho karaan. Marka hal mar ayaa usbuucii kuwaasoo kale la waraabiyaa. Dabcan waxay ku xiran tahay geeduhu sida u yaryihiin. Laakiin waxaa jira in dadku ay mararka qaar isku dayaan oo ay moodaan inay fiican tahay maalin kasta inay geedka ay waraabiyaan, maxaa yeelay geeduhu maalin kasta ay biyo u baahan yihiin. Laakiin fikraddaas waxaa ka qaldan in aysan fiicnayn, oo ay ka qaldan tahay in biyihii ay ku celinayaan ciiddii. Ciiddii biyo ayay ku celinaysaa, marka uma baahnid maalin kasta inaad biyo ku shubto, ee waxaa rabtaa in ciiddii intii qiyaastii loogu talagalay oo ku habboonayd inay ceshato, kabacdina ay siiso. Marka sidaas darteed, maalin kasta ma fiicna, ama drip irrigation isticmaal, ama nidaam kale isticmaal, maalin kasta inaad geedkii aad waraabiso waa laga fiican yahay. Taasna marka haddii aadan maalin kasta waraabin, waxay keenaysaa geedkii geed caafimaad qaba oo xoog leh inuu noqdo, oo abaar hadday timaado u dulqaada kara. Kaba soo qaadba tusaale ahaan, qalabkii dhan hadduu kaa halaabo uu kaa fariisto, adigina aad maalin kasta geedkii inaad everyday aad biyo siiso aad barto, hadhow suu la qabsanaya oo biyo la'aantii ma noqon karo. Marka sidaas darteed, inta badan kuma habboona in maalin kasta la waraabiyo, ee dhowrkaas maalin in loo dhex marsiiyo ayaa fiican. Maxaa yeelay barbarooniga xidid fiican ayuu yeeshaa oo 20 ilaa 30 sentimitir hoos aadiya. Marka adigana waxaa rabtaa in geedkii uu raadsado biyihii qaybaha hoose uu u raadsado, inkastoo qaybta kore ay u badan yihiin, haddana waxaa rabtaa adi geedkii inaad qaybaha hoose u dirto oo biyuhu ka faa'iidaysto. Marka laakiin haddii aad maalin kasta biyihii siisid, geedka uma baahanayo inuu hoos uu xididka u diro si biyaha u raadsado. Waxaan rajeynayaa marka inaad video ka faa'iidaysteen. Intaan video kala kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaah.